siyaasi ramaax dadka ku dhaliilaa waxay leeyihiin ramaax waa aada buu isu wada dabla badan yahay sanad gudihii u cidbaad ahayd aasaasayaasha shacabka ka mid ahayd maanta waa beri baata ma laga yaabaa beri inaad waa beri ka tagto ururka ku birtay inaa cali waraabana adeerdeex hore aduuna waad ogtay horena waad ogtay saddexdaba waan dhaliilay baan kuli meel qalaalaasa siyaasadaha oo dhan waad qaldan tahay kelmaddaad isticmaalaysaabaa qaladaba ninka caynka uu hadlayaa isagay u taallaanuu beeshana waxba hadalkeedii ka odhan maayo iyo intii kale meesha isugu tagtay iyagay u taallaa laakiin dalkani distoor iyo nidaam buu leeyahay wariyayaasha haddaad tihiin iska daayakiise madaxweynaha xilligan muuse biixi shirarku saas kale ay u socdeen markuu imaanayay mudukarinta waa lagu diidanaadeerimise shir baa ka dhacay ka sharciyadiisa wax allaale waxay ka bedelaysaa ma jirto xilliga xukuumaddii siinaayo laascanood baa barasaba lagaga soo dhigay muddo lix bilood ayaadan gobolka soo cagsaarin wararka waxay sheegeen ti laascanood waa laygu dilaya maanta waa ti maxay se kaa bedelay mowqifkaaga hore may jirin adeer berigaasi waxay ahayd ma dareemina xabadda iska eg ninka iskaasu agtaaga ama kuu soo dhowaada hadduu jeebka gacanta geliya inaad kaga horraysaa waaba ayaamaha kumaan odhan ciddaasaan ahay weli guddoomiyaha guddida diiwaangelintu qaladkii ugu weynaa yaa wax ii sheeganaya cid halkan cidi wax ku yeelaysa ma jirto dawadayaal dhankayga waxaa taagan maxamuud cali salmaan ramaax oo horey barasaab uga soo noqday badanaa gobollada somalilan saaka waxaan kula kumalnay bartamaha magaalada laascanood siyaasi ramaax dadka ku dhaliilaa waxay leeyihiin ramaax waa aada buu isu wada dabla badan yahay sanad gudihii u cidbaad ahayd aasaasayaasha shacabka ka mid ahayd maanta waa beri baata ma laga yaabaa beri inaad waa beri ka tagto ururka ku birtay kumaan odhan ciddaasaan ahay weli laakiin waxaan ku idhi taage in la qaato kaarka laakiinse waa beri baad u oloonaysa hadda la socota la soo baxaan isbeddel badan mayhi siyaasaddaana leh isbeddelka leh haddii aad ka arki weydo dantii iyo wixii ummaddu doonaysay waad ogeydo ururkii ugu hor dhawaaqay baanu ahayn kharashka ugu badan ninkii bixinaya anigu ahaa lahaanshiiyo qof waxyeesho waa waxaanu diidanaa siyaasi ramaax dalka waad ogtahay qalalaasa siyaasadeed baa ka jira mid ka mid a beelaha ugu waaweyn gobollada somalilan ee lixda gobol ee somalilan degta shir baa uga socday ugu soo gabagabay magaalada burco ee gobolka togdheer waxay sheegeen in doorasho aanta madaxtooyada ahayn aysan deegaanadooda ka qabsoomin sababay suurtagal u tahay iyadoo beelihii qaar maadaama somalilan beelo badan dasuunistooda ku qoran yahay in qaar ay haddana ka soo horjeestaan inaan doorasho qoran ma qalalaasa siyaasad u muuqa adeer qalalaasa siyaasadaha oo dhan waad qaldan tahay kelmaddaad isticmaalaysaabaa qaladaba waxaan tobankan sannadood guddoomiye ciro oo iminkana musharax ka ahaa xusbiga la yidhaahdo waddani ayaa baarlamanka haystay saxiixiisii buu ku qoran yahay xirsi wasiirkii idmanaa ee madaxtooyada ayuu ahaa dalkani u noqon maayo shirbeeleed u noqon maayo waa cid kasta oo meel fadhiisato iska hadashaana waad ogtahay inaynu xorriyad u haysano hadalka waxaad leedahay shirka go'aamadii ka soo baxay markaa xukuumaddu joojinmayso ka soo baxay dee maaha distoori maaha dalkani sharci iyo distooriya buu leeyahay raggale isagoo aan xilligiisiba dhammaanin laba sannadood ka hor bilaabay ma aqoonsanin xilliga xukuumaddii siinaayo laascanood baa barasaba lagaga soo dhigay muddo lix bilood ayaadan gobolka soo cagsaarin wararka waxay sheegeen ti laascanood waa laygu dilaya maanta waa ti maxay se kaa bedelay mowqifkaaga hore horta maanta keliya maa dhibanay maalin walba waa dhibaataa meeshan dalkay ka mid tahay weliba aad baan laascanood u jeclay maalintaana waanu hiiliyay anigu laascanood xaqiiqi markaad duusha maanta iyo maalintiina iskuma noo ahaa maalinta maxaa ka jira dareemaysaa maxaa ka jira maalinta maalinta wax badan baa jiray u sheeg dadka maalinta waxaa jiray maalin maalmaha waxaa jiray wax aad adiguba iminkadan dareensanto iminka intayna halkaa taagani ninna qori ma sito ninna baastooladu uma bahlaysnaa yaa wanaagga maanta laascanood ka muuqda ayaa ka muuqda waad ogtahay inay ku yaallaan meherado sida arkaysa aan la xidhini 24 hours may jirin adeer berigaasi waxay ahayd ma dareemina xabadda iska eg siyaasi ramaax guddida diiwaangelintu waxay sheegeen gobollada somalilan waxaa laga doonayaa 1000 qof gobolka soo waxa dhahay 400 oo qofaa laga rabaa sidee idinku arrintan u aragtaan meel ahayn gobolka waa qalad waa qalad waa qalad baan leedahay mana aha inaad tidhaahdo guddida diiwaangelinta ee waxa weeyaan guddoomiyaha guddida diiwaangelintu qaladkii ugu weynaa ee afka ururkulaa kasii ku hadlaya guddida ku hadlaya afka guddida ha ku hadlaya waa guddoomiyihii awood dheeraada buu leeyahay wuu jahayn karaa ma bedeli karo
حير بارلمان صو ساري ما بدلي كرو وانا محكمة بان لو قلت يكسدونا لكن وحن قبا ان مدحي وقوال كيسي او قدومية كي هي قدد انو هو صدقو او وحان ترين هلكا كشاقو وين هلكا تاقنا يا وحنو شاقنا يا وذكرنا ساني والله وذكرنا يا تكبال عدبانا هاي يا وحي شاقنا يا طلع عبد الشامع وراك هون كيبا.